jecelahana iima quuro waxa ba yaraatee naxariista oo ku saabsan jacaylka uu iqabana weligii afkiisa kama soo bixin erayo kaleto oo aan halkan ka sheegi karinna waa ay sheegaysaa laakiin waxa ay uun ku saabsan tahay sheekhun alfaadil ninkani inaanu gabadha u jajabnayn oo aanu u muujinayn jacaylka uu qabo falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhun alfaadil alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah hadda inay su-aashan imaan doonta maba aanan ogeyn markaan kelimadii dooranaynay laakiin waa fadli ilaahay iyo tawfiiq min allahi tabaaraka wa tacaala ninka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal xaaskii taasoo dumar xaaskii jirkaaga kuu banaysay xaaskii aad ka heshay wax iyo walaalaha hooyada iyo walaalaha iyo eedooyinka aadan ka helin aad ka heshay gabadhii kaaga soo tagtay reerkoodii ka jeclayd inay mustaqbal kula dhisto gabadhii ka qayb qaadanaysay shahawaadkaaga iyo dareenka ku gubaya ee ilaahay kugu abuuray ee khariisada ah subxaana wa tacaala gabadha caruurta qurquruxda badan ee jeceshahay ee aad ku naaloonayso berri inay kuu gaadhaan kuu dhashay war gabadhaa magacaa jiriye haddaad u quuri weydo xabiib ama hadal macaan aad kula hadli weydo ama ficil macaan ay kaa arki weydo talowyaa oo yaad siin doontaa ilaahay wuxuu leh wacaashiruuhunna bilmacruuf war dumarka wanaag kula dhaqma laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana kudeesho wanaagsan nabii muxamed ma cid naloo sheegay baa jira in lagu daydo oo aan rasuulka ahayn sala allahu calayhi waali wasalama bal nabigaa waa jeceshahaye laga yaabo inaad siiradiisii jahli kaga jirta ama axaadiisiye bal culummada intaad u tagta ii sharxadhe nabigu sidee reere sidee buu xaasaskiisa u raalli gelin jiray hadalkeebuu hadallada macaan iyo siduu iyo ficilka macaan xataa wuu la orotami jiray way dhacday inuu nabigu la orotamay sala allahu alayi wasalam way dhacday kaftankan asaga qalbiga ee daaweynaya ee arlada ka badan maba kusii jirtan waxaa cajiiba oo aada iyo aada uliyaa badan alla madaxayow alla anigana madaxayow markaasuu nabigu sal lay wasalam oo caaisha haddaad iga hor dhimato maxaa dhiboo ku jira anigaa ku dhaqi oo aniga maxaa la yidhahdaa ku kanfi oo qabriga ku gelo kugu tukad halkaa markay maraysay tiri waan gartay inaad gadaasha islaam kale guursata ayaa doonaysa war kaftanku wuxuu ahaa shay cajiib ah oo nabigu sal lay wasalam yaadan udunayn yacni laba dhagoodlow tiri xagee ka timid naxnu min alma biyo ayaanu ka imaanay waxaasoo dhan waa iyo kaftankii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam war yaa addoonkan iga iibsanaya nabigu saasuu u kaftami jiray yacni kumana kaftami jirin ilaa wax aan run iyo xaqiiqo ahayna kuma kaftami jirin nabigu sala allahu calayhi wasalam siiradii iyo selafkuna aad bay oga buuxdaa war gabadha aaskaaga waa qof dumara oo jilicsan oo mar walacaysa oo mar caado ay ku dhacayso oo mar xaamilo noqoni oo mar umuli oo mar waxaa la yidhahha intanu caruurta iyo jikada iyo bambarka iyo maxaa la yidhah hurda la-aanta iyo midba xanuunsaday ilaa alaa tattaqillah miyayna u baahnayn hadal macaan oo qalbigeeda daawo ku rida miyayna u baahnayn xaad macaan oo ad in miyaydan gabadhu ayna xaq u lahayn sidaa daraahay adiga iyo ragga qaqalafsan ee adag ee sidaa haddaayo aan soo tilmaamay ragga weli ay habaadii geela ku taallo ee aan weli waa fahminba oo quruuntii adduunka meesha diin qur-aankoodii iyo sunnadoodii ay yacni siisay tarbiyo cajaa'i badan iyo nabigoodii calayhi salatu wasalaam hadday xataa meelahan iyo orobo iyo america iyo hadday yimaan yacni dad wax aqriyey oo wax akhristay oo ilbaxnimo sameeyey ay yihiin hadduu weli uu qofkii soo taataa soo wax cajaa'iba maa ha soo wax la yaablama soo wax la yaablama ma nin dahayo odaysa sheekhow ninkaygu guriga markuu soo galo ushu igu bilaabuu caruurta dhexooda igu dila calooshu igaga istaaga toban olood bu igu dhameeya soo wax la yaab lama waa wax aad iyo aada u yaab badan aw siiradii nabiga aw dhaqankii nabiga sala allahu alayi wasalam war halma jilicsanaada dumarka dumarka u jilicsanaada oo dumarka hadal macaan kula hadla
أن دمرك فعل معان أو ونكسن أو لطيفاً أو سمايا أو قصلا أو دول عدايا أو أجنس ترابا نينك تذكرك أو أخيار فنوانينك أوغانا هذا هو حلمون يأينه من ليتوه ساس أهو إسلام تنسو كأدك تهيئو وتشويشك فرق مسكعه ويكفر أي سكفر أول مي وحاوي ننك رجع هو أخيار سل وننك حاسي توفي النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس خيركم دعفر خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي ننك إذن كو خير بلن إذن كو شرف بلن أهل الشرف كلو يقان اللو إساء احترامين لقدريو جلسي عن كله وننك حاسي توفي عن مرمي فأوفي تحديدك خانيك أنا منك حاسس أبو ولا أحسن يعني حاسس كيس متك أبو ولا أحسن وأرجع أنا خيركم الأهل أي ولد ولد صلى الله عليه وآله وسلم لأهلي أو كما قال عليه الصلاة والسلام فعلى مرك ولارك إيا ولا لا إمك لا يهب إيا قوة إمك للدورة إنت ما ورحاسس كينو أضوم إبينيه ورحاسس كينو أضوم إبينيه إن أضوم النغلة حاسس كينو وأسير عندكم ما بقى نسك حديث كيزوي وأسير عندكم وأبدنا الصوت قفاشي وأرؤن حريص دمرك وردمرك وقوارير وردمرك ودلوين يقنينات وردمرك قلوب توضعها تشبينينا كلمة ير قصر معان فعل ونرسل أيها حديثي أديك الله أنت مليان شوقي كرا أديك الله أنت ما أنا بمودي إلى نفرق النقضي يعني مركز رجع كل عشرو شرفت على أيام حسوسها تاب قرعة إيوسا ما يسي هي سال عن ترى إيوسا ما يسي هي هذا كأي ورقة نستقي ما حفظنا هي عقل إذا كدولني مركز حسوسه ما أبي أبا دمر لمدة أنت بس دمر كوب بهيه سنة بقام بيكون وشقين لحسر هي لحجر أنت ولا عيسى مسوي شيء سنة يسوي لكن رك الدقن ما يعرفه وعايسى أن الجرني ورجل دمرك وشيل سرابة وشيل سرابة أبو محمد هنا النبي جايين صلى الله عليه وسلم هذا رجل النبي تشعشهين رجل هذا النبي تشعله يا سكدره صلى الله عليه وسلم ورنبي وسيلو رجاء ولا دخل شيء يسيلو دمرك أقولنا حريصا جري أنا أقولنا حريصا صلى الله عليه وسلم والله أعلم.